bismillaahi raxmaani raxiim halkani waa sahan akademi hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha waxaynu halkan ka bilaabaynaa koors cusub aynu ugu magac darnay fundamentals of nutrition oo markaasi ah koors aynu ku baranayno cilmiga nafaqada qaybihiisii aasaasiga ah lesson one oo markaasi ah casharka koowaad waxaynu kaga hadlaynaa introduction to the nutrition oo markaasi ah hordhac ku saabsan cilmiga nafaqada inta koorskan aynu ku guda jirno waxaan filaa in wax badan markaasi laga faa'iidi doono oo aqoon badan markaasi laga kororsan doono waxaan filaa in inta koorskan aynu ku guda jirno cashiradan iyo waxyaabo kale oo la xiriira markaasi in la raadiyo oo aan lagu tiirsanaanin cashirada waxway garaadkaagii si aad sare ugu qaado hal meel keliya inaad ku tiirsanaantid markaa looma baahna sidaa daraaddeed marka waa inaad markaasi wax badan oo ku saabsan waxawaaye mawduuca oo markaasi cashirkaas uu ka hadlayo inaad markaasi raadiso ayaa aada muhiim u ah casharada keliya ay ku noqdaan waddo markaasi aad u marto sida aan muuqaalkii hore aynu ku sheegnay koorskan waa free waaye oo halkan ayaad ka daaban kartaa markaad dhamaysato koorskan waxaan markaasi kaa qaadaynaa testi ama imtixaan kaasoo aan ku qiimeynayno heerkaagii fahamka ee kooriskan marka aad ku guuleysato imtixaankaas oo aad keento 60% wax ka badan waxay sahan akademi ku gudoonsiin doontaa shahaado muujinayso ama caddaynayso inaad sahan akademi ka baratay kooriska lagu magacaabo fundamentals of nutrition haddii aad dhamaysato waxaad nagala soo hadli kartaa lambarkan oo telegram ama whatsapp markaasi hadeertan waa whatsapp isagoo telegram ahna waad markaasi nagala soo hadli kartaa sidoo kale waad markaasi si guud ahaan waad nagala soo hadli kartaa angudaw kale marka koorsku waa fundamentals of nutrition oo markaasi ah aasaaska cilmiga nafaqada lesson one oo markaasi cashir koobaadne introduction to the nutrition ayaa markaa kaga hadlaynaa hordhac ku saabsan cilmiga nafaqada haddii markaasi aynu eegno nutrition and nutrients ayaana waxaan ku samayn doonaa comparison oo isbarbardhig nutrition maxaa la yihahdaa nutrients maxaa la yihahdaa haddii aan kala qaadno nutrition waxaa la yihahdaa cilmiga nafaqada waay nutrition marka la qeexayo iyada waxaa lagu qeexaa inay tahay is the science waay waa cilmiga nutrition marka la qeexayo waxaa la yihahdaa waa is the science waay waa cilmiga ofuug ee cuntada and it is relationship iyo xiriirka cuntada kala dhexaysa to health caafimaadka in la barto waxaa loo yaqaanaa nutrition iyo marka la yihahdaa nutrition marka waxaa lagu qeexaa waa is the science way waa cilmiga cuntada iyo sidoo kale cuntada xiriirka iyada kala dhexeeya caafimaadka ayaa waxaa si kooban loogu qeexaa nutrition iyo marka la yihahda ama nutrients markaan eegno nutrients waxaa lagu qeexaa iyada waxaa la yihahdaa waa are chemicals way waa waxyaabo kimikeed markaasi in food ee cuntada laga helo nutrients waa waxyaabo kimikeed oo cuntada laga helo way that are used by body waxaway chemicalskaasu markaasi uu isticmaalo jirka uu isticmaalo asbaabahan daraadood for growth si jirka uu u koro ayaa chemicaliska markaasi cuntadan uu ka helo markaasi jirka uu isticmaala sidoo kale for maintenance in markaasi lagu dhowro ama lagu ilaaliyo sidoo kale in laga helo energy tamar ayaa waxaa la yaqaanaa nutrient nutrients marka la qeexayo waxaan ku qeexaynaa inay yihiin chemicals way waa walxo chemicate meesha laga helo waa in foods iyo markaa laga helo cuntooyinka waxaa loo isticmaalaa ama jirka ayaa isticmaala waxa uu isticmaalaa saddex qodob oo markaasi waaweyn ko growth ayuu isticmaalaa oo koritaana maintenance in lagu ilaaliyo jirka yani balancigiisi iyo wixii kaloo lamid ah sidoo kale energy in laga helana sidoo kale waa loo isticmaalaa nutrients marka nutrients waa nafaqo nutrition cilmiga cuntada iyo xiriirka cuntada kala dhexeeya caafimaadka ayaa waxaa la yihahdaa nutrition iyo markaa la yihahdaa markan haddii aan aadno nutrition and nutrients ama nutrientska markaan ka hadlayno laba ayaa markaasi loo qeybiya waxaa la yidhi nutrients nafaqooyinka that cannot be synthesized taasoo uusan samaysan karin the body jirka nafaqooyinka uusan samaysan karin and must be derived from ay khasab tahay in laga keeno ama laga helo maxay diet cunto dheelitiran nafaqooyinka ay markaasi laga helo oo jirka uusan samaysan karin nafaqooyinkaas are considered waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin essential nutrients nafaqooyin aasaasiya nafaqooyinka aasaasiga maxay marka
waa nutrientiska way, waa nafaqooyinka jirka uusan samaysan karin, jirka uusan samaysan karin, ayna khasab tahay in laga helo diet waxa la yirahda cunto dheelitiran oo markaasi nafaqooyinkeeda ay u dheelitiran yihiin ayaa waxa la yirahda diet. Marka kuwa jirka uusan samaysan karin waxa la yirahda essential ayaa markaasi la yirahda. Ama laakin nutrientis nafaqooyinka ayaga marka aynu ka hadlayno maxay nutrientis nafaqooyinka that the body can synthesize jirka uu samaysan karo, nafaqooyinka jirka uu samaysan karo, uu ka samaysan karo from other compounds, isku dhisyo kale uu ka samaysan karo, although inkastoo they may also be derived from the diet, inkastoo ayaga laftirkoodii laga keeno diet laga keeno, laakiin jirka isaga uu samaysto are considered waxaa loo tixgeliyaa non essential, kuwa markaasi aasaasi aan ahayn. So marka non essential nutrients maxaa weeye? Waa nafaqooyinka jirka uu samaysan karo, halka essential nutrientsna waxay yihiin nafaqooyinka jirka uusan samaysan karin. Divisions marka qaybaha of nutrients ee nafaqooyinka generally si guud ahaan markaan u eegno nutrients nafaqooyinka are divided waxaa loo qaybiyaa into two classes, laba qaybood iyo marka loo qaybiya oo kala ah mic ama macronutrients iyo sidoo kale micronutrients iyo markaas loo qaybiya. Haddii markaasi aynu kala qaadno oo aynu ku hormarno kuwa loo yaqaano macronutrients oo markaasi aa nafaqooyin markaasi xaddi badan loo baahan yahay. Macronutrients marka la qeexayo are required, ayaga waa loo baahan yahay, waa nafaqooyin loo baahan yahay daily, si maalinla ah ayaa markaasi loogu baahan yahay, in large quantities, tiro aad u badan ayaa markaasi maalin walba loo baahan yahay. Nafaqooyinka jirka uu u baahan yahay xaddi badan si maalinla ahna uu jirka ugu baahan yahay waxaa markaa la yidhahdaa macronutrients. Markaa la yidhahdaa they include, waxaa kamid ah nafaqooyinka jirka uu u baahan yahay weliba xaddi badan uu u baahan yahay waxaa kamid ah proteiniska kamid ah, fatsa kamid ah, carbohydratesa kamid ah, and some minerals, qaar kamid ah macaadinta and water, iyo biyaha. Shantuuri waxay yihiin waa macronutrients way, oo xaddi badan ayuu jirku u baahan yahay. Carbohydrat badan ayuu jirku u baahan yahay maalintii, si lamid ah fat badan uu u baahan yahay, protein badan uu u baahan yahay, mineraliska qaar wax badanaa loo baahan yahay, sidoo kale water, biyahana in badan ayaa markaasi loo baahan yahay. Haddii markaasi aan eegno qaybta labaad ee nutrientiska ama nafaqooyinka waxa la yidhahdaa micronutrients iyo marka la yidhahda ti hore iyo cagsi ku tahay micronutrients marka aynu qeexayno ayaga waxa lanahay nafaqooyin waaye required, waa loo baahan yahay daily, si maalinla ah waxaa loogu baahan yahay, in small quantities, tiro aada u yar ayaa si maalinla ah loogu baahan yahay. Waxaa loo baahnaan karaa in milligram ayaa loo baahnaan karaa maalintii, milligrams intaasoo milligram ayaa loo baahnaan karaa 1000 of gram, yani waxa waaye halkii gram oo kun qaybood loo qaybiyey qayb walbo kamid ah ayaa waxaa loo yaqaana milligram ayaa markaa loo yaqaana. So marka kun gram oo hal mil ama kun waxa weye hal gram oo kun qaybood loo qaybiyey qayb kamid ayuu jirka u baahnaan karaa ama dhowr qayb oo kamid ayuu jirka u baahnaan karaa waa micronutrients way. 2 micrograms ama markaa loo baahnaan karaa 1 millionth of gram, halkii gram oo 1 million loo qeybiyey qayb yar oo kamid ah ayaa markaasi loo baahnaan karaa waa micronutrientiska. They include ayaga waxaa kamid ah vitaminska kamid ah, certain minerals, macaadin kala duwan that enable the body, kuwaasoo ama macaadintaasoo jirka u ogolaanaya to use, inay isticmaalaan maxay macronutrients ay u isticmaalaan. These minerals marka macaadintan arkoled waxa la yidhahdaa trace minerals ayaa loo baahan yahay ama ayaa lagu magacaabo macaadinta, yani waxa waaye macronutrientska lagu daray. Ilaan marka aan ka hadlaynay macronutrientska waxaan dhahday some minerals ayaa markaasi macronutrientska kamid ah, trace minerals ayaa markaasi loogu yeera qaar kamid ah macaadinta. Waxa because of waxay tahay the body jirka needs wuxuu u baahan yahay only kaliya very small amounts, xaddi aada u yar ayuu markaasi jirka u baahan yahay, maadaama wax yar uu jirka u baahan yahay waxa la yidhahdaa trace minerals iyo marka la yidhahdaa ama micro minerals taba marka la yidhahdaa. Prehistory marka taariikh kooban oo about ku saabsan nutritionka markaasi ku saabsan oo aan soo sheegnay cilmiga nafaqada, the history taariikhda of food ee cuntada and nutrition iyo cilmiga nafaqada dates back to back as waxay dib ugu noqonaysaa far as beginning of recorded history, bilowga diiwaan marka la diiwaan gelinayay taariikhda ayay markaasi dib ugu noqonaysaa. In the era casriga
of countries ugaarsiga and gatherings iyo sidoo kale xilligii lagu noolaa ugaarsiga iyo sidoo kale xilligii lagu noolaa in lasoo urursado miraha iyo markaas dib ugu no dib markaasi ugu noqonaysa people dadka marka ne waxay ogaadeen that they had to eat in ay wax u cunaan in order to survive say u noolaadaan inay wax u cunaan iyo markaasi ogaadeen way the teachings marka barida and techniques iyo farsamooyinka that were used kuwaas oo la isticmaali jiray to obtain si loo helo food at that time came from the trial and error waxay noqdeen kuwa yani fashilmay ama qaladaad markaasi ku jiray iyo markaasi noqdeen waxaan filaa markan casharkan wax badan laga fahmay markaa waa exercise layli ama weydiimo cashir waliba sidan oo kale iyo markaasi yahay su-aal iyo markaasi leeyahay waxaan filaa marka su-aalahan inaad ka jawaabi doontid oo aad kaga jawaabi doontid iyo bogaagi noodka su-aasha koowaad waxa la yidhi differentiate waxaad kala socdaa nutrition iyo nutrients kala soc su-aasha labaad waxa la yidhi what are called waxa la yidhahdaa nutrients ama the nutrients nafaqooyinka that cannot be synthesized by the body jirka uusan samaysan karin waxaa lagu magacaabaa generally si guud ahaan nutrients nafaqooyinka are divided into what maxaa loo qeybiyaa laba qeybood ay ahaayeen maxay kala yihiin why micronutrients ama microminerals leh also known as trace nutrients ama micronutrients ka why loogu yeeraa trace nutrients sababta loogu yeeraa maxay tahay waad ku mahadsan tahay daawashada casharkan waxaan filaa markan casharkan wax badan aad ka fahantay inta aynu kusoo gabagabaynayna casharkana inta aynu ku kulmi doono casharkan casharka xigana waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh